madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib markii magaalada new york ee dalka maraykanka uu kaga qayb galay meertada 74aad ee golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha soomaaliya shir saddex geesood ah oo qayb ay ka ahaayeen dalalka masar iyo weliba kenya iyo sidoo kale kulan dacweedyo kala duwan oo la qaatay dhigaysa dalalka caalamka agaasimaha warfaafinta iyo weliba xiriirka warbaahinta madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed ayaa sheegay in wafdiga jamhuuriyadda ay ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo weliba himilada shacabkeena ee ku aadan dibudhiska iyo sidoo kale dib u soo celinta midnimada ee ummadda soomaaliyeed wafdiga jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa ay ku guulaysteen inay si cad usoo hordhigaan madaxda caalamka sida soomaaliya ay ugu go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aanu dariska nahay ee kenya loo daayo hay-adaha garsoorka caalamiga ah ee qaramada midoobay sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda washington ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay uu leeyahay dalkeena iyo sidoo kale jaaliyadda ku dhaqan dalka maraykanka sidoo kale weedho kasoo baxay xukuumadda dalka ayaa waxaa lagu sheegay in lacagta lagu galay safaaradda laga keenin dalal shisheeye balse ay tahay lacagihii faraha badnaa ee lagu bixin jiray muushinada laga keeno madaxda sare ee dalka walow soomaaliya marxaladeeda ay marba dhinac u guurayso dana waxa uu dalkeena kala kulmay dalalka caalamka weji wanaagsan inkastoo weli la dhigin halkii la rabay cabdullaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho